qofka soomaaliyeed ee meesha tegey wuxuu wataa in badan oo ka mid ah afarta shay ee waddanada loogu neceb yahay. Waa muslim, deegaanadaasi muslimka lagama jecla, bal eh haddaad tareenka ama baska fuusho tidhaahdo la garta inaad muslim tahay, waxay u badan tahay dadka waayeel iyo kuwaas inay kaa kacaan. Muslim lama jecla, waa laba, waa nin madow, madowgana lagama jecla. Waa saddexe, waa laaji, waa qoxoonti, waa invandareere, laajigana lama jecla. Waa afare, waa waxmahayste, waa faqiir. Bulshadaasi kategoriga ay u dhisantay waxa weeyaan siday u kala hanti badantay u kala koraysaa. Idan wax laaliya wax aan la soo dhoweynaynin oo dhan astaanteed baad wadataa, waxaad noqonaysaa, dib baan ka sharxi doonaaye, qofka la yidhaahdo waa muqtarib alquraba. Waxaan aad ula yaabaa weedhu ku tilmaamay nabwoonka soomaaliyeed ee hatrawe la yidhaahdo. Hatrawe tegey meeshaasi muddu yaro joogjoogay, dabeetana wuu soo noqday. Ka waran baa la yidhi, wuxuu yidhi intii aan meesha joogay waan iswaayey buu yidhi. Isagaa iswaayey, wuxuu ku fasirayaa intuu meesha joogay inuu iswaayey, yacni waa qurba rasmiya. Culamaau tib ayaa waxay dhahdaan iqtiraabka, waxaa la yidhahdaa fi lmucjami tibi, iqtiraabka waxay dhahdaan waa idiraab, waa isbaranbarin caqliga ku dhacda oo ka dhigta qofku inuu qariib ku noqdo daatadiisa iyo mujtamaciisaba, naftiisa iyo mujtamaciisaba inuu qariib ku noqdo. Culamaa ilfalsafana waxay dhahdaan waa qofkoo jawharkiisa waaya. Soo duduub, waad iswaayeysaa markaad halkaa tagto. Waxaad ammaan wadatay oo dhan waxba kama wadatid. Halkan berigaad joogtay inaan soomaaliyeed oo reer hebel aan cidba ka sarraynin, oo bulshada inuu isagu ugu sarreeya isu haysta, oo caynkaasaad ahay. Qoladiina xaggan u soo guurtay meelaha kan timi, waxaad rumaysantihiin bulshada tan nawcun maa sibaa u xaqirtaan. Nin madowo timo adag loon waxba haysan oo kaa hooseeyo soomaaliga, dee dadkana waxabay moodaan inuu lacagta sido. Marka halkan waxaa laydinka haystaa dad wax haysta inaad tihiin ee bulshooyinkana la joogtaan. Laakiin xaggoo waxaad ka tahay muslim madow wuxunti wax ma hayste, intaasaad ku astaysan tahay. Taasi waxay keenaysaa waxyaabo tiro badan leh. Balaan marka hore taariikh kooban tilmaamo aqliyaadka muslimka ay goormay galbeedka degeen. Waxay bilaabantay hijrada muslimiintu ay meeshaasi u hijroodaan intii ay yurub dagaalada gashay kadib. Inta badan hijrada ugu badan waqtigaasay tagtay dagaalkii koowaad, dadka badh baa tegey. Se afwaajta ugu tirada badan leh, kooxa ugu tirada badan leh waa wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey. Dagaalkii labaad yurub way dumtay oo iyada isdumisay, wadanadii way baabaceen. Kadib markay nabadoodu dhacday, waxay u baahdeen inay wadamadoodii dib u dhisaan. Dabeetana waxaa loo baahday aliyadii lacaamilah, dadkii shaqaala ahaa ee wadanada wax ka dhisi lahaa. Markaasaa waxay qaateen dad shaqaalo oo tiro badan leh. Dadkaa hore waxay u badnaayeen North Africa, muslimiinta degta waqooyiga Afrika, Morocco iyo Algeria iyo Tunisia iyo bacd masaari ka mid ah waqooyiga Afrika muslimka dega, iyabay u badnaayeen Turki. Dowla Cuhmaniya markii ay jabtay wixii ka dambeeyey Turki. Dadkaa hore ee tegey meesha waxay u badnaayeen dad aan aqoon badan lahayn, mid diineed iyo mid maadiyatoona, murqmaal, dad shaqaala ah oo guryaha iyo daaraha iyo tareenada iyo gawaadhida iyo waxa la dhisayo ka shaqeeya bay u badnaayeen. Hijrada labaad ee muslimiintu ay meesha ku badatay waa tan dambe ee wadanadii muslimiintana qalanqalka badani ka dhacay
mar labaad baa yurub waxaa ku dhacday inay yaraato alyad alcaamila, gacanta shaqaynaysa. Markaan dagaalma laynin oo sidii dagaaladii 10 milyan baa kaa hore ku madhaye, dagaalamay laynin ee iyagaa go-aansaday inay isdilaan, iyagaa go-aansaday inaanay dhalin. Yurub tiradeedu waxaa laga yaabaa inay ka hoosayso dagaalkii labaad ee dunida intay kaga baxday. Yurub tiradeedu way sii yaraanaysaa, ma sii badato, halka dunida kale ay bataan iyagu ninka cadi wuu yaraadaa. Waayo labada qof ee isqabaa laba ma dhalaan. Marka general afrika la eego waddanka, waddan waloo yurubaba, albaniya muslima marka laga reebo waddanada yurub oo dhan isku dar, meel labada qof ee isqaba marka waddanka inta rag iyo dumar jooga la isku daraa ay laba dhalaan ma jirto. Saa daraaddeed tiradu way sii yaraanaysaa, kuwa dhalanaya kuwa dhimanaya ka badan, ama kuwa benshaka gelaya. Idan xooggii manbawarkii shaqaynaya wuu soo yaraanayaa. Taasi waxay sababtay iyana mar labaad inay qaataan dad u shaqeeya, mar labaad dad u shaqeeya inay qaataan. Labadaa waqti aynu odhan karno hijrada ugu badani waxay gashay qarnigii 20aad nuskiisii dambe iyo kan bilowgiisii, waana waqtiga ay dumeen caalamul islaami dowlada iyo dad badan oo ka tirsana. Generally dadkaasi maxay la kulmaan? Waxay la kulmaan cidhiidhi diineed oo shacaairtooda soon iyo salaad iyo wixii la mida cidhiidhi ay ka gasho tamyiis fi lcamal, shaqada oo la haybsooco oo la durkiyo, iyo mushkilata tarbiya wa tacliim, schooling systemkii oo system gaalnimaa u dhisan oo ilmaha ka soo baxaa aanu noqonaynin qof muslima, indimaaj ku dhacay iyo istilaab alhawiya assimilation, iyagoo milmay oo dhaqamadoodii iyo diintoodii iyo afkoodii waayey, mucaanaad nafsiya, dadka oo nafsiyan u wada buka oo dareen uu ku jiro ah meel uu qariib ku yahay oo laga xoog badan yahay oo la yasayo, la cadaadinayo, la cidhiidhinayo, ama sistemka guud ha noqdo ama bulshada ula dhaqan iyo qaabka ula dhaqmayaan ha noqdo, uu dareemaya buu ku nool yahay. Intan dambana waxaa sii kordhay wixii 12-kii Sebtembar ka dambeeyey 1199 wixii ka dambeeyeyna waxa kordhay iclaamka reer galbeed wuxuu abuuray oo la yidhaahda islamophobia, phobos af turkiga waxaa la yidhaahdaa, waa khawf laa shucuuri gayru mubarar, waa qofku iska cabsanayo aan garanayn sababta uu cabsanayana. Marka islaam marka la maqlo waa laga cabsanayaa, de qof laga cabsanaya inay cid soo dhaweysanaysa maa jira, mambuud baatay. Dadka waaweyne waxay isweydiinayaan talo goormu qarxaya, intaad baska ka degi doonto ma nabadba kaga degi doontaa? Idan qof bulshadu soo dhaweynaysa ma tihid, waxaana lagu shaabadeeyay wax allaaliya wixii xuma ah. Saawgeed waxaan leenahay bulshada muslimka ka muslim ahaan ama aqaliyaadka yurub aqaliya ku ah ama aqaliya diiniya ha noqoto ama aqaliya cirqiya ha noqoto, fil ghaalib inta ugu badan leh waxay dareemayaan cidhiidhi siyaasadeed iyo mid thaqaafadeed, kaljar iyo mid dhaqaalaba, waxaana cidhiidhigaasi ku haya tirsaana iclaamiya kabiira oo dakhma, iclaam ama miidiya aada u xoog badan oo dadka towjiihiya, iyo nidaam tacliimiya oo qasaba oo la dhigto oo mustamiro, qofku min xadaana ama kindergarten laga bilaabo ilaa iyo kor uu soconayo, ama ilaa 10 sane ama 9 sane ugu horeeya qasaba, qaanuun nidaamkoo dhan xadida oo wax kastoo aad kor u qaado qaanuun baa ka yaalla. Wadanaan qaanuunkoodu wali bislayn baa joogtaan, laakiin meesha xataa magaca qaanuun ka yaalla. Markaasaa lagu odhanaya magacyada lama bixi kartid, oo waa family name iskuwa, haddaad magaca bedelayso dadka magacaal oo dhan baad ka codsanaysaa inaad wadanada qaarkood tastale magacaaga bedel, sharcigu ogolaya inaad bedesho, laakiin
family namekaad u guuraysa cidda lah oo dhan, matalan aniga Mustafa Axmed Ismaaciil Haaruun baa la idhaahaa. Haddaan is idhaahdaa Haaruun Badal, waxaa la odhanayaa waa in la iclaamiyaa. Haaruun dadka watoo dham inay ogol yihiin inaad ku soo biirto. Marka labaadna lacag baad u celinaysaa, qoblo walba waa inaan 250 karoona siiyaa oo magacaasi le. Yacni wax kasta system, wax kasta qaanuun baa ka yaala. Marka jawaanib alxayaat oo dhammi si bay u qaabaysanta u taalla. Bulshada markaa muslimka ee mujtamacaadkan la nooli, cadaadisyada iyo cidhiidhiyada ugu badan bay la kulmaan, oo runtii jiritaankooda iyo huwiyadooda identity, baadisoocooda ama aqoonsigooda nololeed tirtiraya. Xaguu ka imanaya waxa kan? Qorayada qaarkood ay qoreen bay waxay yidhaahdaan afar erey baa kulmin kara: al-idhihaad, wal-tamyiiz, wal-tadyiiq, wal-istifzaas bay yidhaahdaan. Afartaa erey ayaa ragga qaar wax qoraaleeyin waa lagu kulmin karaa. Waa cadaadis iyo midab sooc iyo cidhiidhin iyo istifzaas, qofka oo la kiciyo, laga cadhaysiiyo, waxaan wuxuu ka cadhoodo tiro badan lagu sameeyo. Maalan tusaalayaa la idin siiyo, waa ogtiino shacaarta islaamiga qaybo ka mid waa mamnuuc. Maalan wadanno badan oo yurub ka mid waxay mamnuuceen niqaab, gabadhu inay isniqaabta wadanno badan baa qaanuunkooda ku daray inuu mamnuuc yahay. Yurub in general xijaabka waxay u haystaan inuu yahay isticbaad lilmara, gabadhan inaad gumaysato hadday xijaabantay, dadka la gumaystay inay ka mid tahay bay qaadanayaan. Madaxweyneyaashoodii, ra-iisul wasaareyaashoodi ka mid a ku khudbadaynayay, marnaba duwalka horu maray inuu xijaab aqbalaa wax macquula maaha. Sarkozy khudbadiisii bay ku jirtay. Sida muslimka looga cabsi qaba ee laysaga fogeynayo, maalan qolyahan gaalubada qaada, statistics-ka qaada ayaa Switzerland, waa wadanada ugu nabadgelya badan dunida lagu tilmaama, Switzerland bay ka qaadeen statistics sheegaya ma la mamnuucaa muslimiintu masaajidda inay minaarad ka taagaan. 70% baa yidhi haa, minaarad dambe waynaan wadanka laga taagin. Haddaba wadanada dimuqraadiga ah, minaarad dambe waynaan wadanka laga taagin, qaanuuniyana waa la mamnuucay. Iyadoo Switzerland ay degayeen 400,000 oo qof oo muslimi, 400,000 oo muslimaa degan, oo intooda badan ama yurubiyana yugoslaafiyadii hore burburtay, Bosnia iyo dhulkaasi, dhulkii burburay yugoslaafiya la iska odhan jiray, ama Turkiga ka yimi baa degan. Waxyaabaha istifzaaska sameynaya waxaa ka mid a dhaqanku siduu yaallo. Maalan ninka muslimka markuu yidhaaho gabadha ma salaamo, ama gabadha muslimaadi markay tidhaa nin ma salaamo, waa critical baa wadanada qaarkood laga dhigayaa. Iclaamka in lagugu qoraa bay u dhowdahay, shaqada in laga eriyaa bay u dhowdahay, dhakhtarkaad u timiye ama dhakhtaradaad u timiye tilii ku gacan qaadi maayo inaanay kuma dawo. Yani waa waxa ahaan waa wax fudud qof bini aadama inaad halkaas ka salaantaan, laakiin ku gacan qaadi maayo haddaad tidhaahda gabadh ama gabadh ay ninku tidhaahdo ku gacan qaadi maayo waa mushkilad. Cidhiidhi intay 11 September dhacday in masaajidda iyo maraakista islaamiga ah la muraaqabeeyo, inay yurub xoogaysato dadka qaxoontiga ama midabka muslimka ama diimaha kasoo horjeeda, waa axsaabta ay yidhaahdaan midigta fog. Almost yurub hadda waxa ugu badan ee xukuma waa axsaabta fog, axsaab hadda bilaabantay oo haddana baarlamaanka ku xooga ama wadanada qaarkood ra-iisul wasaaraha baa leh, xisbiga ugu xoogan ba leh, oo wixii islaam u nusba sheegto oo dhan ka soo jeeda. Waa tamyiis la ysku sameynaya xagga shaqada, oo maalan ururka dowladda Maraykan leedahay waa lajna ka mida lajaanta dowladdu leedahay, lajna takaafuf furasil camal baa la yidhaaha. Waxay ilaalisaa furasil camal, in dadku u siman yahay fursadda shaqo, si siman in dadka loogu bandhigo aan la kala soocin. Waa lajna xukuumiya ayaa waxay soo saartay taqriir odhanaya muslimka
iyo wixii carab sheegta xataa kayru muslimin ha noqdee, muslim iyo carab ziyaado xoogo oo ah in la cunsiiradaynaya ay dareemayaan meelaha shaqada sanawaadkii dambe bay ku leeyihin. Waa lajnadii dowladda tilmaamaysa sebtembar wixii ka dambeeyey mudaayaqaadku masaajidda oo dee waa aragtay masaajidda qaarkood in hub lala galo la laayay dadkii ku jiray, amase derbiyadooda lagu faygaro erayo nacayb oo karaahiyo tilmaamaya lagu dhigo, amase dhalooyin iyo wax lagu tuuro oo la jajabiyo, ama waraaqa loo soo diro la leeyahay waa lagaa takhallusaya. Ilaa ayaa maqlaysaa waraaqa in loo diray xataa kongareska tii gashay wadi soomaaliyeed ilhaana kongareska gashay, xataa hanjabaadda iyadaa loo diray. De qofka kongareska ku jira haddii loo hanjabayo inta ka hooseysa maxaad umalaynaysa, inta meelaha hoose degan iyagu maxay dareemi karaan? Iyo qaanuunka irhaabiga sidii la doono loogu xukumi karo siiba jawaanibta maaliga ah, oo matalan hay-adka islaamiga ee ama taakulaynta ama samafalka ama caawimada ama waxaa samayn jiray nidaamkaasi wuu xidhxidhay oo waxaa la yidhi irhaab baa lacag siinaysaa. Bale wuxuu akhiiran saameeyey xawaaladii Soomaaliyeed oola qofkii hooyadii $200 u diray meeshu marin lahaa, xawaaladu lacagtaa kaa qabata xaggay marinaysaa? Bangiyadii diide, transfer ma jiro, meel la mariyaa lala ayay, waa mushkilo taagan.